أنا وثوبي الله بس شيء بنسقوه هاي السنة والله بقى عامل أما الله ما فكر أن بدل مين دين يقول بنسقوه <applause> هاي السنة هذا الكأبي أحمد دتكو نمن بدنو سياسة دك هذا اللي يوا أركي أوله كتور وان عصب قوم شيء أن عالم العربي والإسلام عالم كعربة ودولك فلسطين أي كميتها هي الإسلام سياسة دا أي كل رغمان مريكن كو اسمه بدش أو بنتا منافقة دا مركز ثوبية تركي هي مصر هي وحبة نجمع علنيا النجا أي نوح لنتا هاي دانه الصومالي دولك يعني ندفاع عنه عدوى كدفاع عنه ريرقس أصدقون

maxamed siaad bare uu ka ahaa madaxweynaha oo qaramada midoobe hadba leysula tago afrikaanku inta badan waxay u codeynayeen aragtida etoobiya ah inay tahay dowlad dulman oo la rabo ina inay soomaaliya ay qabsato ruushku si toos ayuu ula saftay reer galbeedkuna maba ka daalinba taageeradeeda waxaan waxyaroo kooban ka sheegaya haddii ilaah yidhaahdo damaca ethoobia ee ku wajahan dhulka soomaaliyeed gaar ahaan badda cas iyo meesha ay sida gaarka u caalamadeysteen oo ah dhulka saylac korkiisa damacii noocaas ahaa etoobiya maka hartay maka tanasushay soomaaliduse dadka soomaaliyeed maxaa iska bedelay mowduucaas ayaan waxyaro kooban ka sheegay haddii ilaahha yidhaahdo intaanan ujeeddooyinkeeda guracan iyo damaceeda waalida ah oo boqolaal sano jiray aanan ka hadlin waxaan rabaa dowladda etoobiya la yidhaahdo dadka soomaaliyeed bal inaan la wadaago wixi macluumaad aan ka hayo ethoobiya waa dowlad ku taalla bariga africa buurahaa sare ee etoobiya ayayna mar dowladdoodu ka timid mandiqadan bariga africa ama qarno afriqiya dhulkan o dhan waxaa la dhihi jiray ardul xabasha mu'ariqiintii iyo dadkii muslimiinta ahaa oo waxqorijiro dhul mareennada ahaa waxay u yaqaanaan ardulxabasha ardul xabasha dhulkaasoo dhan bay soo gelaysaa magacaan ethoobiya mar dhexe ayuu yimid waxaa la sheegay niman gariego sahmiyayaal ah أيا مركي أركين دات كان من مدو أوحي إلى هذين ودات كي وجي غبنا مركا تاوى كسي غود بيا بريغ أفريكا شنقو ميودود با إنت بدن موغتا لبوى مسيحي و كريستان سدحنا و مسلمين لبوى مسيحي غا و هبشي ذا أحمر ذا يتكريغ نيونك ليرا بورها سري إتوبي إي دجينين لوكا هوبتكا أخ وبدا كوتا سنا مسلمين تا دجن سيدا عن المسلمين صومالي ذا يا اورمدا تاريخ ذا انت اللي اوجيا هاي قوميات كان مسلمين تا اخ ما لم يجرين على كمان دحين ادو عدو ان اسكا ايغا نمن المسيحي اخ ايا حكم كا اسكو هي سنجرتي لم يجرين وأنا مركز دجال كمسلمين تأي باللابين النجا مسلمين تقوم سنين يوم سنين، دغالا سين دجال يو تقرأيكو سدا يو دحية حكم كان يجا أبدنا لكن حمار هذا يا أنت بدن لو تري ملكية دولي إيطاليا وحياة ضد دجال ما يانا وح كلام معها إني أريك حكومان لأن مسكح هذا مسكح استعمارة دولي دولة داس وحان مركا اللي لهذا إثوبيا ولدة الاستعمار استعمار كابر قليبا أيضا هو الدولة المستعمرة استعمار كارير قلبيتك أيين علوشو علوشو وضع أي كصوب بحدي وحاو قبل الإسلام مركا نيك اللي ديه جري أبرها أو ويرا ريامن بغر كي هرقالة هرقلة ودولدي مركا الرومان كان نيك حكومية أيا أدرتي oo tiri gal meesha dad kiristaan ah ayaa lagu laayay owaati sratsuurat ulburuuj waati ilaahay uu kaga hadlay waa qiso kale marka halkaasay tageen toddobaatan sano ayay haysteen dowlad eraan xilligeedii ragay ninimay u soo dirtay o hoggaamiye ahaa ayaa ka saaray xabashida waxyar kadibna islaamkaas soo daahiray dhulkii yaman wuxuu noqday dhul muslim marka midda kale alxuruubu asaliibiya dagaaladii kiristada oo muslimiintii gaalada soo dhex maray gaar ahaan markii muslimiinta andalus ay sii baaba-ayeen iyo dagaaladii kiristaanka oo saliibigu ay ku soo qaadi jireen dhulkan shaam dowladdan etoobiya la yidhaahdo oo markaas abasini la dhihi jiray ama xabashi way ka qayb qaateen قول هاني وقيب قاتين وح أي دري كرام بيدرين مركز توحي هايين كوه أتاجن أولي بقى يجو ضل بضاء هنا المسلمين تيجون الدنيا عودة يان تاريخ ذو ويدير هاي كمان هما انا قصة ليه عن عدى هذا الكيجة استعمارك إنه ضل أي بورها وح كل اللي رأيتوا الدولة الحبيسة الكا يكو أوضن هاي meeshaa ayaayay ku karantiilo tahay oo buuraha korkoodaa mar kasta waxay aad u raadinaysay quruunan boqolaal sano inay bad hesho baddaana wax kale maaha walaalahood kiristaanka ah meelay uga soo gurma karaan iyo meelay muxuu ahaa gacan ugaeay ka sii karaan markay hareeraheeda fiirfiirisay jabuuti iyo eritreya iyo soomaaliya waxaa u sahlanaatay dadka m dhulka soomaaliyeed inay qaadato waxa keenayana waxaad arkaysaa meesha xaalka iyagu marayo ummad ayadao isdilaysa intaasoo madaxweyne leh aragti dowladnimo iyo siyaasad midaysan oo ay dalked ku dafacdaana aysan ka dhexayn diinti islaamka oo nawalaalay lahaydna oo qabyaaladen waxaa naga saari lahaydna ku dhaqankeeda sidaa aragtay aan ka nahay oo gacanbidxeedinayno nagiinaa sodon iyo dhowr sano dowlada dhexe markay dhaday kadib aan isdilaynun isnacnay ethobiya waxay garowsatay oo yaqiinsatay xiligaan inay tahay xiligai dhulkooda laqaado lahaa hadalka abi axmed dadku niman badanoo siyaasada ka hadlaya waa arkay oo leh waa qar iska tuur waa nin waalan waa nin siyaasada ku cusub qoomiyadu ka dhashay qomiyadtali jirta maha waxaasoo dhan maaha

lanna koob iyo sagaashankii ayaan anigu waxaan tegay magaalada layidhaahdo naasared adesembar baan u malaynayaa magaalada muqdisho ayay aada ugu dhismo dhoweyd taariikhda markaan baaray oon raadiyey waxaa layidhi imaaraatka islaamiga ahaa oo dhowrka mid kamida aayay xarun u ahayd dad badan oo caraba oo unmalayna asalkoodu ina yaman yihiin baan ku arkay ilaa haddana waa laga helayaa ismo hadda wuu isbedelay dadka soomaliya marka waxyar dhaaftaba geel ayaad geleysaa iyo dhul soomaaliyeed qabaailo soomaaliyeed oo la yaqaano ayaa ilaa hadda degan oo jidka tareenka xadiidka ku dherarsan minilig markuu harar qabsaday kun sideed boqol sideetan iyo shantii iyo siddeeti todobadii labadaas unbay mid ahayd magaalada harar waxaa la sheegay taarikyaanada reer galbeedku ay ku sheegeen labaatan kun ayuu ku dilay masjidka harar jaamicu harar oo hadda kiniisadda bartankeeda harar ku yaala xarunta muslimiinta looga taliyo ayay harar ahayd xarunta muslimiinta etoobiya dhan looga taliyo waxaa la yiri maka iyo madiina iyo beyt ulqudus magaalada afaraad oo caalamul islaam loogu xurmada badan yahay ahayd waxaa deganaa dad muslimiina oo morticultur kala duwan qabyaaladan dadka saaqda ma jirin oromaa deganeed soomaali baa deganeed

xqdigaxasadka ku jira balfiri markaas ingiriis faransiis talyaani iyo jermany afarta dowladood oo reer galbeedka ugu awooda badna ayaa dhaqaale iyo la garab taagnaa ethoobia marka kunsideed oqoea iyo shantii shirkii berliin ee jermany jermalka bare caasimadooda berliin way ka qayb galeen dowladihii waxay ahaayeen isticmaarka dhulka soomaaliyeed

laba shay baa marka soomaalidu ayyaan hadda modaa inaan isku khaldayno horena taariikhda aan kala garo weynay kun sagaal boqol toddobaatan iyo todobadii markii etobiya iyo soomaaliya ay dagaashay wadamadan african union la yihahde inta badan akhriya taarikhda waxay la safteen boqolkiiba boqol inta badan xataa kuwa muslimiin isku sheegayay sidii libiya iyo inta badan waxay la safteen dowladda etobiya markii dowladda siyaad bare markaa uu hogaanka ka aha dowladda dhexe oo maxamed siyaad bare uu ka ahaa madaxweynaha oo qaramada midoobe hadba laysula tago afrikaanku inta badan waxay u codaynayeen aragtida etoobiya ah inay tahay dowlad dulman oo la rabo iinay soomaaliya ay qabsato ruushku si toos ayuu ula saftay reer galbeedkuna maba ka daalinba taageeradeeda waxaa la sheegay in kun sagaa boqotoddobaatan yoafarti

وحاد اويد ايوه وضتك الصوماليه دي باتا ايوه مرسيه ثوب يو مركه ودولت سد اسرائيل او كلام ماشي اللي قلنا قاله ايوه حدود دولت اسرائيل سد ايوه ايوه شاكتين ودولت واحد اللي انا جغرافي عن حدود اللي هين لانو ودولت استعماركو سميه تنوى اللي ميت مينيليك وحولول كقبصه دي سودان سوماليا ميل إريتريا ايوه مركه حوك كلو ريه o dad ayaga aanan ahayn a mayfahmta marka mar walba saas ayay ahayd caqliga iyo maskaxda ku jirto waxay tahay dowladda etobia dhulbalaarsi inay dadka dariskooda diin ahaana u baabi'iso dhul ahaana aay mxu aaa u qabsato annagu etobiya laba shay baan isku haysanaa waa laba caamil ama laba factor oan bedelmayn diin iyo dhul baan isku haysanaa wax ka yar baana dadku isku laayaan وحنا نصيب درا إيه لباتك سنو دم ب، ودقال لدى ان ما عرفت سوماليا دول داها اي اد سلمي سميين ويرير اثوبيا إيه ان رك سياسيين ودما انت حكم هيا ومعروفة وانا ادى مقعود حتى الشيقين اي لتاق نايين ميديها اثوبيا إيه مسالح مشتركة انا قد حيسا وماركتي هل عدوان لنا هاي ما عرفت وامنها سكاكا شانينا اثوبيا إيه واحنا قد حيا لما

oo dadkan isku diray adyadu wxaa loo dgaamji mslimin xbha iyo nsاr axabsh taas waa kiikae mara xaaola jeedaa african union iyo westerink labaduba weligooda waxay garab taagnaayeen hilkooda maanta marka abi أحmed damcan iyo u hadda weli ku dhiira maragta u katanasuli layahay ma aha mid hadda ku dhashay waa mid istraatijiyadda dowladda etobiya u degsan istraatijiyadda iyo caqligoodana waxaa laga maamula waa kaniisadda kaniisadda dowladda etoobiya waxa ay dalka iyo ummadda u qirto ay u qorto ayaa lagu maamulaa waxa weye marka intaa markaan ka tago soomaalidu laasim waxaa ah ninkaani meel tabari geysaba inuusan ka baaqanayn hadal uu yiri ayaad moodaa inuu nagu sii dhaboobayo ilaahay runkama dhigay soomaalidu way iska xumbaynayaan buu yidhi dhowr beri baanala sheegsheegayaa kadibna iyagaa iska aamusaya waxaad moodaa dadkii social mediaha ka qaylinayay oo aad bada badda uga hadlayay er waxay marayaan qaarkood ay yidhahdaan magaalo hebla nagaa inka guryo badan nagaa inka tukaan badan nagaa inka jingada badan wax lala yaabo qabyaaladii oo madaxeedi iyo mejaheedii wadata ayaa dib u soo noolaatay waxaa wadanka hadda soomaaliya gaar ahaan dhulkan hadda aan joogno ku badanaya dilka ku soo badanaya dil foolxun dragis waxyaabahaasoo dhan waa wax ka turjumaya damaca etobia rumaynaya ummad aana heshiis ahayn akhlaaqiyan fuxshi iyo balaaye iyo wax darana dalka ay kasoo daahirayaadragis ugu weyn yahay siyaasad ahaana sidaa aragtay aan lagu haya madax iyo gacmaha isugu dheganahay iyo dowlad hal mid ah oo midaysan waxay ka midaysan yihiin dhulkaa inay qabsadaan weligiin maaragten dad ethobiaan ah oo somaaliya saldhig ka dhigtay oo etobia weeraraya maaragten xiigii mardhowmaaragten wamy mar baa la taageeray nimankii tigrayga ahaa danbay lahaayeen marka xukunka gaareyna wax kasta somalia iyaga uga daraa anaga marka kun sagaa boqol todobaatan y sied ilaa hadda laga bilaabo ethobia ubaan usii firxanaynaa marka oo rabnaa nagala celin la-ya hadda waxayba maraysaa baddan kuu saxiixayaa aduguna aqoonsaisii marka waa kiiska le waa kiisaska guracan oo qofka caqligale uu la yaaban yahay marka ethobiya turki iyo masar iyo waxaba nagama celinayaan annaga ayay nagu xidhan tahay haddaan nahay soomaali dhulka iyaga inaan difaacanno cadowa ka difaacano diin noo hambeyn maayo oo dawladnimo nooma ogola oo jiritaankeena ma ogola oo dadyooga muslimiinta ah gaar ahaan soomaali sidaa aragteen ayuu ula dhaqmayaa wixii xiligii ay tigreygu haysteen dhulkaa ay ka geysteen soomaalida oo jaraaim ah waa la ogyahay wixay muqdisho iyo koonfurta soomaaliya ka geysteenna waa la ogyahay raggii geystay oo janaal gebre ugu horreeyey baa waxaa dhacday muqdisho inay liinta iyo cambaha ku cabbaan si muxu aha dakano la-aan ah taariikhda ma dhicin nin janan dal dhan ku soo duulay ee laayay inuu sii joogo waa taarikh xumo waxyaabahaasoo dhan waxay deliil u tahay sida aaad moodeed xoogaa aana quruxda badnayn ama soomaalida u fekerayaan si wanaagsan maaha waxaa dalkaan soomaaliyeed gacan geliyey waxa ugu daran gacmo shisheeya markii laga tago iyo fargelinta taasu gudaha a waa jira wa layiaahd sidi ni ld mali binabi uu sheegay abiliyatisticmaar ninkaasaa wuxuu yihi reer jazair mxaa oq iyoh iyo sodon sano loo gumaystay maserna loo gumaysa waaye reer jaar waxaa ku badan abiliyatstimaar stimaarka wayaabaha aqbala ayaa ku badan anaga qabyaaladan dragiskan dilkan mx ahaa aratihearagti dhowida soomaalida

ما لها أي كُثيران صورة جل معها حلق لها لها أنت يوم تسقى بعبد الكيجة وبالله توفيق سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.